dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sidii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya u shaacisayba. Hase yeeshee, mar qura shalay waxaa laga warhelay in xildhibaanada golaha shacabka oo kulankoodii ku lahaa xaruntooda lagana sugayay inay ka hadlaan nooca doorasho ee dalkan ka dhacayso, in daqiiqado qura kalsoonidii ay kala laabteen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in aragtida xildhibaanada golaha shacabka ay tahay mid saxan. Dalka hadda si ku meel gaar ah waxaa ra-iisul wasaare uu ah Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, aana ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka. Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku sheekaysanaya waxyaabihii shalay ka dhacay golaha shacabku ay xildhibaanadu sameeyeen, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay waddo muddo kororsi ah in dalkan ay markaasi ku samayso, balse waxay shacabku sheegeen waqtigan in dowladdu aysan u suuragalayn inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxaana sidoo kale dowladdu ka codsadeen in dib loogu laabto doorasho dadban oo ah xalka ugu dhow ee Soomaaliya doorasho looga qaban karo. Qaarkood ayaa la dhexqaaday muuqaal baahiyaha Dalsan TV. Ninkan wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa. Wax hadda aniga aan tilmaami karo oo isqabtayna dadkii maxaabiista ahaa oo dalalka shisheeye ku xirxirnaa oo dowlad la'aanta la xirxirtay, dad badan buu keenay ninkaa oo soo uu keenay. Wax hadda kale oo la tilmaami kara, mushaarooyinkiina shaqaalaha waa heleen baa laygu yidhi. Shaqaale badanba ma jiro, wax 5,000 iyo meelahaas weeyaan maqlahayay. Mushaarooyinkiina way heleen oo xoogaa wixii uu la siinayay way heleen. Qof iyo cod ma imaan karto. Wixii shala baarlamaanka ka dhacay aniga hadda ma jecli inaan ka hadlo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa gal mudug waxaa iyadoo la isu tagi waayey oo maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo la isu tagi waayey. Nin u dambeeyey wax la sameeyo oo qoorqoor la yidhaahda isu keenay. Ninkaas intaan weli shirka uusan qabanin waa u hambalyeeyey aniga. Haddana mar labaad baan u hambalyeeyey inay qoorqoor. Waxaanu ku talinaynaa odayaashii dalka haddaan nahay, dalku ha loo tura. Dalka ha loo tura. Dalka yaan dib loo burburinin. Baarlamaanka, arrinta baarlamaanka, baarlamaanku waxay loo idmaday waxaan ahayn iyo dhaqankii hadda ugu dambeeyey dowladdii isbedelay dhaqanka aan ahayn xun ayay la yimaadeen siday wax u bedelahayeen si dadku shacabku jeclaystay ama nin kastoo Soomaali uu wax garanayo u jeclaystay ma ahayn in arrinta noocaasa iyo wax la mida ay maaragtay ay ku hamiyaan ayagoo 4 sano wax ay qabteen hadda muuqda ayan jirin inay maanta ku hamiyaan waxay la tahay waa arrin aada u xun. Dadka Soomaaliyeen raalli kama ahan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Qayre tanaasulka uu sameeyey maaragtay waa dhaqan aan dadka siyaasiyiintaahu aan annagu intii aan joognay aan looga baran. Waa dhaqan maaragtay mar walba haddii labadan dhinac siyaasi oo isqabataa mid tanaasulo waddankan uu sidaan dhaami lahaa. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare hambalyaan kulanahay hambalyo. Shalay horta wixii ka dhacay golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka waxay ahayd wax Soomaaliya oo dhan aysan filayn lama filaan ku noqotay qulubtayadu. Sida boobsiiska ah oo mooshinkaas intii loo geenay loo hirgeliyey oo xukuumadda ay baarlamaanka kalsoonida ay kala laabteen iyo ajandihii baarlamaanka oo aan ka filaynay inay ka doodaan hannaanka ay doorashada Soomaaliya u dhaceyso 2022-2021 oon filaynay in halkaas dood badan ay ka sameeyaan ee weliba heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba maamul goboleed ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Mar qura waxaan ka walhelnay in xukuumaddii kalsoonida ay kala laabtay oo wixii jawiga dhan buu isbedelay. Wixii aan ka filaynay baarlamaankana wax ka dhuban ay dhacday. Qulubtayda saameyn bay ku yeelatay arrintaasi ilaa aan shaki gelinay in doorashada ay waqtigeeda dhaceyso sidii aan filaynayna ay wax noqon doonaan. Ra-iisul wasaare cusub in la keeno horta dib u dhac aad u ballaaran bay keenaysaa. Magacaabitaanka ra-iisul wasaare cusub iyo weliba inuu xukuumad soo dhiso oo ra-iisul wasaarahaasi xukuumaddiisa baarlamaanka la horgeeyay ansixinteeda waqti badan baa lumay. Waxaan ognahay dowladda hadda waqtigeeda mandeetka iyo mudaxleedkeeduna inuu waqti aad u kooban u harsan yahay. Waxa weeye khilaaf cusub iyo marxaladan hadda kala guurka ah iyo arrinta geedi socodkii in doorasho qof iyo cod ama doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo oo waqtigeeda aad u dhowdahay waxa weeye caqabad aad u badan baa imaan doonto. Sida hadda suuqa ku jirto oo dadka wax analysti garay ay sheegaan
وحيوها يول اللي قال لي هاي أو الوزارة اللي عري وان إكستنشن اللي هلا أم مدكروسي حكومة ده سمعتها إن يا مال بس أنا مهارس أنا وحوي إن كلية مدكروسي ذكي أقبل كرنا وان إن وقت جيره فرصة ما أدورش الغد يارين كروسي حتى عشان شق محمود كرو دام ليه بلاد هري ودا عليه وكله لكن مدكروسي أدو بلارن أو إكستنشن أما سنة ده بدن قادني ذلك سومال هذا ديارو ما سيلته مركز والسلام يا دولسون تي في أدن كان يعني أركتيد كوا أدن برامج شل برلمان كده عي برامج كهرت يعني الجدة برلمان كشل يالي يو واحد شل برلمان كله ما دين واحد آد سكول وما هين شل واحد وبه ند أما ده اللي سلوه قاعد لقى دولو أرمى دور شل لكن ده كل ما جرن واحد شل كشو أدي إند رجارة أرنتي سلا كيانو مد كلا ده دولة هاد الجرتين ما دين واحد يعني كفي لنا لما هاد رجاري وش قدر في عنا أبد للجراء يعني صوام مرة إنه دي صفوت كده يعني سووا لي وقت يصير ما يصير وبل أرجعه إنه بدأ إنه صندل وصول لابتو دي حوالي تو وقت يصير ما يصير مدة كلا ده منحينه ده اسمه أجي ده الوزارة اللي أنت سألونه سؤال عنه شو أكل هو ده الوزارة اللي جمع من كريم معها مدة كلا برلمان كل السنة ده ثاني ماشي كده يوم مدة كرسي على الدولة يا مدة كرسي قاسوا أهم منحينه حنا دم بقى وجرته برلمان كده دم بقى وجرته هو ده الوزارة ده ماشي كده وحال هلايا جان سربا هلايا نفس سربا هلايا وكدا يعني وقت اقل جرا هانت اد بانو خولناي بان ارنت ان شاء الله كودعد الوزاره كل دي وحا رجينا تن كان واو بحي ان كو ميد كلو لكين دور انو نقود ان شاء الله ميد انغا وحنو تر او دلكو خوتر ان شاء الله رئيس الوزراء هوري حكومه الفدراليه الصوماليه حسن على قيره او حل شر جرايد قبطي ايا وها او شيغاي ان اي شرعي درا اهيد حبكه خلبانده غولها شعبك اي عمرين كلسوني كلا نقشده حكومه balse waxa uu xusay in xilkan uu asiga iska cazilay isla markaana waxa uu dalbaday in aan la sameyn muddo kororsi isla markaana dalkan laga qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda dad waxay ku sheekaysanayaan marxaladda dalku uu galayo iyo halka loo wado iyo waxa la filan karo sanadaha soo socda 2020ka ilaa 2020ka waxa dalkan ka qabsoomi kara in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod sidii hore ay dawladda federaalka Soomaaliya u shaacisayba asa yeeshe marqura shalay waxa laga warhelay in xilibanada golaha shacabka oo kulankoodii ku lahaa xaruntooda laga sugeeyay inay ka hadlaan nooca doorashada dalkan ka dhacayso in daqiiqado qura kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in aragtida xilibanada golaha shacabka ay tahay mid saxan dalka hadda si ku meel gaar ah waxa ra'iisul wasaare uu waa mahad maxamed guuleed qadar ana ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka shacabka muqdisho ayaa saaka ku sheekaysanaya waxyaabaha shalay ka dhacay golaha shacabku ay xilbanaadu sameeyeen taas oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay wado muddo kororsi ah in dalkan ay markaasi ku sameeyso balse waxa shacabku sheegeen waqtigan in dawladdu aysan u suuragalayn inay qabato doorasho qof iyo cod waxaana sidoo kale dawladdu ka codsadeen in dib loogu laabto doorasho dadban oo ah xalka ugu dhow ee Soomaaliya doorasho looga qaban karo qaar kood aan la dhaxqaaday muqalbaahiyaha Dalsan TV ninkan wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihi ugu cumriga dheeraha wax hadda aniga aan tilmaami karo oo isqabtayna dadkii maxabiista ahaa oo dalalka shisheeye ku xirxirnaa oo dowlad la'aanta la xirxirtay dad badan buu keenay ninka oo soo uu keenay wax hadda kale oo la tilmaami kara mushaarooyinkina shaqaalaha waa heleen baa laygu yiri shaqaala badanba ma jiro wax shan kun iyo meelahaas weeyaan maqlahayay mushaarooyinkina way heleen oo xoogaa wuxuu la siinhayay way heleen qof iyo cod ma imaan karto wixii shala baarlamaanka ka dhacay aniga hadda ma jecla inaan ka hadlo laakiin anigu waxaan ka hadlayaa gal mudug waxa ayadoo isu tagi waayay oo maamul goboleedyadii iyo xukuumadii iyo madaxweynihii ayaa isu tagi waayay nin u dambeeyay wax la sameeyo oo qorqor la yiraahdo isu keenay ninkaas intaan wali shirka uusan qabanin waa u hambalyeeyay aniga haddana mar labaad baan u hambalyeeyay qorqor waxaanu ku talinaynaa odayaashi dalka hadaan nahay dalku ha loo tura dalka ha loo tura dalka yaan dib loo burburinin baarlamaanka arinta baarlamaanka baarlamaanku wixii loo idmaday waxaan ahayn iyo dhaqankii hadda ugu dambeeyay dawladdu isbeddelay dhaqanka aan ahayn xun
ayay la yimaadeen sida wax u bedelahay si dadku shacabku jacaylaystay ama nin kasto Soomaali oo wax garanayo u jacaylaystay ma ahayn in arinta noocaas iyo wax la mid ah ay maarata ay ku hamiyaan ayuu 4 sano wax ay qabteen hadda muuqda ay jirin in maanta ku hamiyaan waxay la tahay waa arin aad u xun dadka Soomaaliyeen raali kama ahan waxa halkan hambalyeynaya ra'iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Qayre tanaasulka uu sameeyay maaragtay waa dhaqan aan dadka siyaasiyiinta ah aan annagu inta aan joognay aan looga baran waa dhaqan maaragtay mar walba hadii labadan dhe siyaasi oo isqabata mid tanaasulo waddankan uu sidaan dhaami lahaa waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare hambalyaan ku leenahay hambalyo shalay horta wixii ka dhacay golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka wixii ahayd wax Soomaali oo dhan aysan filayn oo lama filaan ku noqotay qulubteedu sida boobsiiska ah oo mooshinkaasi intii loo geenay loo hirgeliyey oo xukuumadda ay baarlamaanka rasuunada ay kala laabteen iyo ajandihii baarlamaanka oo aan ka filaynay inay ka doodaan hannaanka ay doorashada Soomaaliya u dhaceyso 2022-2021 oo filaynay in halkaas dood badan ay ka sameeyaan ee weliba heshiisadii dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba maamul goboleed ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb mar quraan waxaan ka wada helnay in xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay oo wixii jawiga dhanba uu isbedelay wixii aan ka filaynay baarlamaanka wax ka dhiban ay dhacday qulubtayda saameyn bay ku yeelatay arrintaasi ilaa aan shaki gelinay in doorashada ay waqtigeeda dhaceyso sidii aan filaynayna ay wax noqon doonaan ra'iisul wasaare cusub in la keeno horta dib u dhac aad u ballaaran bay keenaysaa magacaabitaanka ra'iisul wasaare cusub iyo weliba inuu xukuumad soo dhiso oo ra'iisul wasaarahaasi xukuumaddiisa baarlamaanka la horgeeyay ansixinteeda waqti badan baa lumay waxaan ognahay dowladda hadda waqtigeeda mandeetka iyo mudaxleedkeeduna inuu waqti aad u kooban u harsan yahay waxa weeye khilaaf cusub iyo marxaladan hadda kala guurka ah iyo arrinta geedi socodkii in doorasho qofii cod ah ama doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo oo waqtigeeda aad u dhowdahay waxa weeye caqabad aad u badan baa imaan doonta sida hadda suuqa ku jirto oo dadka wax analysti garay ay sheegaan waxyaabaha yoolka laga leeyahay oo ra'iisul wasaarihii loo ceeriyey waa in extension la helo ama muddo kororsi ay xukuumadda samaysato ama 2 sano ama 1 sano waxa weeye keliya muddo kororsi dadkii aqbali karaana waa in waqtiga yar ee farsamo oo doorasho lagu diyaarin karo sida hadda Xashiir Sheekh Maxamuud oo kale ama 6 bilood horey u dhacday oo kaleeto laakiin muddo kororsi aad u ballaaran oo extension ama sanado badan qaadanaya dadka Soomaalida diyaar u maasay la tahay mar kale waa salaamayaa Dalsan TV haddaan ka hadlo aragtideeda ku aadan barnaamij shalay baarlamaanka dhacay barnaamijka horta ajandaha baarlamaanka shalay yaalla iyo waxa ay shalay baarlamaanka la yimaadeen waxa aad isku dhow maaheen shalay waxa u baahnaad ama la isla ogaa in laga doodo arrimaha doorashada laakiin de kulli ma garan waxa shalay ku soo aadiyay in de ra'iisul wasaare arrintiisa la keeno mid kale dowlad hadda jirta nabad iyo nolol waxa aan ka filanayna ma hadda ra'iisul wasaarihi ugu shaqada fiicnaa ee abad ee dhalinyarada ee la soo maray inay de sufud ku daayaan isagoo weli aan waqtigiisa dhameysan oo bal aan rajaynayna de inay sanad laba soo laabto oo de xawaayto waqtigiisa dhameysto mid kale de madaxweynuhu de isbuu ogyahay de ra'iisul wasaaraha la antis inuu soo inaano soo akari waa de ra'iisul wasaaraha laga maarmi karayo ma aha mid kale baarlamaanku sigana de saanay meesha ka dareemay mid kororsi la doonaya mid kororsigaas oo ah madaxweynaha danba ugu jirta baarlamaanka danba ugu jirta oo waa de ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxo waxa la helayaa jaanisir baa la helayaa nafsir baa la helayaa marka anigu waa horta dhalinyaro ahaanteed aad baan ugu xunnahay arrintii shalay ku dhacday ra'iisul wasaaraha kolay de waxaan rajaynaynaa tan waa kan waa baxay kuwa midka kaloo la keeni doono inuu noqdo insha allah mid annaga wax noo taro oo dalka wax u taro insha allah ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro ahayd habka xildhibaanada golaha shacabka ay u mareen kalsooni kala noqoshada xukuumadda balse waxa uu xusay in xilkan uu asiga iska casilay islamarkaana waxa uu dalbaday in aan la samayn muddo kororsi islamarkaana dalkan laga qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda dadku waxay ku sheekaysanayaan marxaladda dalku uu galayo iyo halka loo wado iyo waxa la filan karo sanadaha soo socda 2020 ilaa 2021 waxa dalkan ka qabsoomi kara.